ujeedada kulanku runtii wuxuu daaran yahay sida suldaanka guud iyo salaadiintii cuqaashu ka dhawaajiyeen inaanu xoogaa ka nidhaahno hadallo deelqaafa cambaarayna xagxagtiin leh oo ka madhan hannaanka siyaasadda ee suuban iyo amaba dhaqankeena suuban ee aynu leenahay soomaaliyeed oo ay beryahan dambe runtii caadaysteen xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad iyo nin suldaano isaguna ku abtirsaday xisbiga Wadani. Barkhad, waxaan leeyahay mucaaradnimadu ma aha madaxda qaranka oo la caayo oo habeen iyo maalin TV-yada ka caydo. Mucaaradnimadu ma aha marwooyinka, maamuuska, ixtiraanka iyo dhaqankeena iyo milgaha inaga mudan inaad habeen iyo maalin TV-yada ka caydo. Aan si kooban xisbinimada kuugu yara fasiraadkaaga bixiyo, dee titleka waa laguu dhiibay, una waxba laguma sheegine. Xisbinimadu waxa weeyaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa political parties are platform to exercise political career. Waa madal xisbiyadu aad ku cabiri karto si aqoontaada siyaasadeed, aragtidaada siyaasadeed. System baa la dhaliilaa ee askhaash lama caayo, caydu way reebanta. Waa wax runtii shalay baydu noogeydeen ooy ahayd maalintii mudaaharaadka salmiga ay ka sameynayeen bulshada reer Soomaaliland iyagoo sixir bararka madaxweynuhuga la hadlaya. Sixir bararku caalamka oo dhan wuu ka dhacaa, bulshaduna dareenkooga way cabiri kartaa. Xukuumaddooda, madaxweynuhooga iyo dee madaxdooda qaranka ay way gamadeen, way u sheegi karaan dareenkooda waa wax caadiya, mashaakil kuma jiro. Waxaynu ogeyn maalintii dhaweyde mudaaharaadka yaree salmiga ay ka sameeyeen bulshadu suuqa weyn ee goobanimo, barkhadintu laba ciyaal oo yaryar oo deel 19 jiray 22 jiray dhex istaagay ayuu ka dhex lahaa madasha dowladdi waddanka kama jirto. Waa ceeb weyn, yacni waxyaabaha aynan la yaabannahay ee runtii xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisii xilalka u hayay ay ku dhaqmayaan. Runtii waa ayaan daro xisbiga haysata, waa ayaan daro xisbiga uu magaciisa madaxda qaranka ku caayayo, ku cambaaraynayo, ku xagxaganaya Barkhad. Waana wax caadiyo uu runtii caadaystay. Taliyaha ciidamada booliska sareeya guuta fadal ee aad moodday inuu isagana intan dambe caadaystay caydiisa. Barkhad, waxaan leeyahay waxaan ku yara xasuusin lahaa fadal wuxuu ka mid ahaa markaad xukuumadda ka midka ahayd la taliyaha madaxweynaha ahayd. Raggii kolbakii kaasoo hor baxabaa shahaadooyinka siinaysay ayuu fadal ka midka ahaa. Waxyaabaha yacnihi nusqaanta leh, Barkhad markii uu sistemka ku jiray laamiga ninkii kaga soo warbaxaba shahaaduu siin jiray muxuu isagu ahaa, ma qiimeeyuu ahaa, bal wuxuu ku qiimeeyey shalay fadal uu shahaadada ku siiyey. Uu maantana ku caayuu leeyahay xisbigii wuxuu kala noqday kalsoonidii, bal ilmaada yarayaal waxaa daawada ma kalsoonida ma fadal ma xisbiga Wadaniba xilka u dhiibay. Waa booliis, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada, waxay u xil saaran yihiin waxaynaan inagu ogeyn. Leyla wanahaar way soo jeeda oo maalintiina wayna ilaalinayaan, habeenkiina soo jeed bay ku jiraan, ma geeyaan ciidanka qaranku. Runtii arrintaasna waa arrin ku dhacdhaca oo waxa ay la mid tahay in madaxda qaranka habeen iyo maalin uu caayayo marwooyinka inaga mudan milgaha iyo maamuuska iyo ixtiraanka dhaqan ahaan ayuunbay la mid tahay. Marka runtii anigu waxaan u soo jeedin lahaa Barkhad inuu ka waantoobo arrimaha yaqyaqsiinta leh ee foosha xun leh habeen iyo maalin uu TV-yada ka leeyahay inuu ka waantoobo. Ceeb oo dhan laakiin iyo nusqaan oo dhan waxay u sugan tahay xisbiga uu habeen iyo maalin magaciisa ku hadlaya oo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo marwooyinka uu ku caayayo, kaasay ceeb oo dhan u sugan tahay. Bulshada reer Soomaaliland waxay runtii ka dhag taagaysaa amaba ay isweydiinaysaa cadaaladii xisbiga Wadani waxay noqotay wataa noqotay halays caayo, halays xagxagto, halays cambaareeyo. System baa la dhaliilaa ee askhaash lama caayo. Markaad xisbi mucaarad ka soo jeedo system iyo dee hawl ay xukuumadi wado amaba xisbi xaakim wado ayaa la dhaliilaa aragti deel suuban lagu dhaliilaa in laysma caayo. Markay cadaaladii xisbiga Wadani noqotay halays caayo, muxuu garsoorka xisbiga Wadanina noqonayabay runtii ummaddu isweydiineysa? Runtii waxaan u soo jeedinnaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inay ka waantoobaan ayada madaxda qaranka ee aragti bisil oo ay ummadda ku hananayaan oo ay ku kasbanayaan ummadda dareenkooda iyo aragtidooda ay la yimaadaan suuqan. Usoo jeedinayna siyaasadda suubani waa noocaas, dhaqanka suubani waa noocaas, yacni hanaanka iyo milgaha iyo maamuuska aynu ku wada dhaqannahayna taasina waa noocaas. Waxaynu arkaynaa waa arrin ay caadaysteen runtii, oo especially de ninka xoog ay cadaaladda u qaabilsan xisbiga Wadani uu caadaystay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.